السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل تهاب ودقيستي الملك استاتوكتان كشود وهذا برنامج كشعاره إذا عطى قرن كريديو هرجيسة وتطبعت كي بهالمرة على كريجستان إذا عطى قرن كريديو هرجيسة قد بضعتكم أغلب دونتان برنامج كين نوع حكم إذا هري الكهوري هذا سومالي لان كشط عاصمة سومالي لان هرجيسة أيام مرة أيام مال حزاز وذاك أرجنتينا يوه هي لاتين أمريكا كدي بلبدي كوني لبدي برازيل والوجودن بيسكوب كأدونك أرجنتينا يلا قد شيء مالي نمادي أحد قد باي كم دي هين ليونال ميسي ومرضى بغيثين وعياره دون كوب كأدونك سنة كلبكون يشان يلا بعثن قد بضع سيا قد بكراياتكم أغلب وانتان برنامج كنا غيره هندر كوكو داجر دو سعب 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 فضغطو ankoo reene koobka horyaalka horyaalada Soomaaliland ee ka socda garoonka Hargeysa Stadium ayaa maraya meel xasaasi ah kaasi oo lagu guda jiro marxaladda group stage-ka waxaana kooxaha qaar kood iska hadiriye wareega wareega xiga waxaana kooxaha ilaa haatan ka gudbay marxaladda group stage-ka kamida kooxaha gaajaan oo ka socota Hargeysa iyo wasaaradda maaliyadda oo ka socota gobolka Awdal halka kooxaha ilaa imika koobka macaalamiye ay kamid tahay kooxda wasaaradda maaliyadda ee gobolka Saaxil taas oo iyadu hay labadii kulan ay ciyaartay labadiiba laga badiyay kooxaha ka socda caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa ayaa kamida kooxaha ilaa haatan wali laga badin dhamaantood way wada ciyaareen balse wali ma soo gaarin wax guul darraa taas ayaa u saamixi kartay inay u gudbaan wareega wareega xiga kooxaha ka socda gobolka Hawdal ayaa iyaguna ah kooxaha wadaraha ka dhigay garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium gobolka soo labada kooxood ee ka socda ayaa iyaguna wali laga badin waxaana dhici karta in hadii kulanka u haray ay badiyaan inay u gudbi doonaan wareega wareega xiga dagaystii halkaan diga dhigaysanaysan waa idaacadda qaranka iyo barnaamijkan ee ciyaaraha imika iyo haatan waxaynu eegi doonaa warbixin ku saabsan waxqabadka sanadkan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland ka hirgelisay gobolka Awdal taarada dhalinyarada ciyaaraha waxay ka qabatay gobolka Awdal ee tartanka kala duwan oo ay ka mid yihiin tartanka kubadda cagta tartankaas oo ahaa horyaalkii kubadda cagta 8 kooxood ka qayb galay 8 kooxood waxa ka soo baxay 3 kooxood 2 kooxood oo kaalmaha hore ku tartamay iyo koox kaalinta 3aad kula ciyaartay gobolka Togdheer oo idan ku soo baxday gobolka Awdal magaalada madaxdiisa Boorame sanadkan si dhamaan ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland waxay ka hirgelisay tartamo kala duwan kuwaas oo isugu jira kubadda cagta kolayga kulamo loo qabtay dhalinyar tababare la siiyay macallimiinta kubadda cagta kooxaha heer koowaad iyo labaad tartanka horyaalka kubadda cagta kooxaha heer koowaad waxaa ka qayb galay 8 kooxood oo kala ah ganacsiga dawladda hoose ee Boorame maaliyadda caafimaadka goodir asluubta iyo gaashaan koox walbana waxa yeelatay 14 ciyaarood iyadoo tartanka ka koobnaa 16 ciyaarood kaasi oo socday muddo 2 bilood ah kooxda ugu hooseysa tartanka horyaalka oo ah Gaajaan waxay ka mid noqonaysaa kooxaha heerka labaad ee sanadka 2023 ciyaaraha ayaa si toos ah looga baahiyay TV-ga qaranka Hong Cable, Astan Cable, Sports True Cable iyo Sky Cable tartanka horyaalka horyaalada Soomaaliland ee ka socda Hargeysa waxa uga qayb galay gobolka Awdal ganacsiga iyo dawladda hoose ee Boorame waxana tartankan si rasmi ah u maalgelisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland tartanka horyaalka kubadda cagta kooxaha heerka labaad ee magaalada Boorame waxaa ka qayb galay 8 kooxood oo kala ah beeraha, cadeelada, macdanta, qorsheynta, hawlaha guud, wuxuul, jamhuuriya iyo wasaaradda deegaanka koox waliba waxa yeelatay 14 ciyaarood iyadoo tartankan ka koobnaa 16 ciyaarood kaas oo socday muddo 2 bilood ah waxaana tartankan si rasmi ah u maalgelisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland waxaa kaloo isna uga qabsamay tartankii horyaalka kubadda kolayga oo isagana ka qayb galay sanadkan hal koox oo uga qayb galay horyaalka horyaalada Soomaaliland
tartanka kubadda kolayga ee gobolka awdal waxa ka qayb galay shan kooxood oo kala ah wasaaradda cadaaladda One Media Start dowladda hoose iyo Sosta koox waliba waxa ay yeelatay 8 ciyaarood iyadoo tartankani ka koobnaa 20 ciyaarood kaasi oo socday muddo 2 bilood ah waxa kale oo ka qabanay gobolka awdal tartanka ciyaaraha fudud ee oradada oo iyagana ay ka soo baxeen laba qaybood oo ah 3 kilometer iyo 5 kilometer oo ay ka qayb galiyeen 6 orodyahan oo ka kala kooban labada tartan tartamadaasi waxa ka duwanaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya sanadkan ka hirgelisay gobolka awdal tartanka dhinaca orodka 5 kilometer waxaana ka qayb galay 120 orodyahan waxa baalmariis ugu jirta bilad koob iyo lacag la siiyay 3 kalmoode ugu sareeyay guuleystayaashu waxay ka qayb yihiin tartanka horyaalka horyaalada Soomaaliland ee ka socda caasimadda Soomaaliland Hargeysa tartanka dhinaca orodka 3 kilometer waxa ka qayb galay oo sanadkan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland ka hirgelisay gobolka awdal 8 orodyahan ayaa ka qayb galay waxa baalmariis ugu jirta koob lacag iyo bilad la siiyay 3 kalmoode ugu sareeyay guuleystayaashu waxay qayb ka yihiin tartanka horyaalka horyaalada Soomaaliland ee ka socda caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa waxaan tartamadaasi si rasmi ah u maalgelisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliland wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland waxa kale gobolka awdal sanadkan ka hirgelisay toobar la siiyay dhalinyarada gobolka awdal toobarkan ayaa ku saabsanaa xirfadaha fudud ee dhalinyarada jaamacadaha ku jira u baahan yihiin waxaana toobarkaasi qaatay 3 dhalinyaro geesta kale wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland waxay gobolka awdal sanadkan toobaro kala duwan siisay macallimiinta kubadda cagta kooxaha heerka koowaad iyo labaad waxaana ka qayb galay 4 toobare toobarkan ayaa socday 6 cisho kaasoo ay ku qaateen Fazal iyo Gromba waxaana ay barteen muddadii toobarkan socday sharciga ciyaarta ee Law of the Game sharciga maamul farsamo iyo anshaxmarinada ee xiriirka kubadda cagta waxay qaateen macallimiintana dhameysteen shahaadada aqoonsiga toobarnimo ee heerka koowaad waxaana toobarkaasi bixinaya agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Caydiid Yasiin iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta فهد احمد علي inta sanka kan imaadna warbixinta isku saabsan wax qabadka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka awdal ee sanadkan aynu eegno ciyaaraha kala Argentina ayaa wali u dabaaldegaysa koobka adduunka ay ku guuleystay maalintii Axadii waxaana wadanka Argentina dib u soo celisay rajadii koobka adduunka ee Latin America kaasii oo ugu dambeeyay sanadkii 2002 waqtigaasi way ku guuleysatay wadanka Brazil Argentina ayaa koobkeedii ugu dambeeyay ku guuleysatay sanadkii 1986 waqtigaasi oo horyaygoodii Diego Armando Maradona koobkaasi gacanta u soo galiyay balse sanadkan 2022 Messi ayaa hal mar kaliya ta Maradona ilo siyaar chatin kaasi oo talooyin looga dhisay magaalooyinka wadanka Argentina Messi ayaa ku dhawaad 20 sano doonayay inuu mar kubad ku guuleysto koobka adduunka tan iyo 2006 balse sanadkan ayuu suurta gashay inuu ku guuleysto waxaana Messi loo aqoonsaday ciyaarihankii taariikhda soo maray ugu fiican kubada cagta ugu dambeeytina sheekada ugu xiisaha badan ee kubada cagta ayaa in Messi kaptanka wadanka Argentina hore u sheegay inuu koobka adduunka ee sanadkan 2022 uu yahay kiisii ugu dambeeyay u haata go'aankaasi ka noqday kadib markii uu ku guuleystay waxaanu taageerayaasha ugu baaqay inuu diyaar u yahay inuu ciyaaro koobka adduunka ee 2025 Messi ayaa koobka adduunka hunguri ka galay kadib markii uu ku guuleystay koobka sanadkan 2022 dhegeystayaal qodobkaasi waxa uu ku yeegay gabagabo ha barnaamijkeena ciyaaraha gadacada qaranka radio Hargeysa oo todobaadkii hal mar ka dhigaysta gadacada qaranka barnaamijkan waxa uu la socodsiin yahay anigu Mustafa Cabdirallaah dhinaca farsamadana waa Saad Axmed Caydin barnaamijkan mid la mid ah inta ku kulmi doono waxaan tikadkan asaasiyana badgaliyo شفق لغو عشي مضحو عافيا عفو لغو دفتو شبقا عشو شفق لغو عشي مضحو عافيا عفو لغو دفتو شبقا عشو واتو عجايبي عربل ياسي بغن عول ابن عوي عربل ياسي بغن عول ابن عوي عربل ياسي بغن عول ابن عوي عربل ياسي بغن عول ابن عوي